in laga damiyo bay dhabo wala soo amray waxa lagu yiri hormuud hawiyad damiye shirkada waxay dhayn ma damin karno san yeelna waxay u tageen maamulka waxay dhayn inaan daminaan rabna amar aan la soo siiyo waxa lagu yiri ma damin kartaan sababtay tahay shirkada taleefan kaliya ma ahane lacag ay ku jiraan xawaalad lacagii dadkii loogu diraya ku xirmaaye magaaladii dhan marka sida awgeed ma damin kartaan xaq damiyana leeyahay waxaad ku dhaadaan kaalay imaada idinka cantiina ku damiye annaga ma damin karno maamulkaana ayri ma damin karno xalay bay naba saasay ku hayatay macnii digli iyo miriflaha shabaabkooda waxay dhan bataatanba shirkad hawiye leeyahay dhulkeena kama shaqaynayaan nimanka wayna cuno qabatayeen diin ma aysan wadin waa la isku fahmay waxayna leeyihiin jamaacada cabdiguray iyo ilaahi qardho wadadan waa furaynaa shabaabka digli iyo mirifle saasay dhaheen ceel birde iyo xudur way fureen waxay dhaheen wixii ciidan gudbay digli miflaha gudbaan mudul baraa waxay dhaheen waa gudbaynaa hadda marka kuwiyo barrow in la isku burbursaday u dhowday marka shabaabkii duurka ku jiray baa sidaas fahmay xataa fahmay in nimankan dowladdooda iyo shabaabkooda ay wada shaqeeyaan dhulboob ay yihiin soo maadan fahmin marka digli mirifle waxaan u sheegayaa jeer oo shirkada aada furataan oo madax banaanaataan yaa dadkii madax banaanaa ayaa lagu dayayaa xataa puntland soo ma jeedaan ma idin hurayso macnihii iskala qoqob iyo sheekooyinkaas intaa iska daysaan yaa macnihii baasha xaqiiqay taagan tahay kaftanay xaqiiqo way ma og tahay hadda marka puntland dagaalka lagu hayaa waa kaas kolley insha allahu tacaala xabadda waa ay socotaa meel walbana waa ay qaacaysaa waana natiijadii laga dhaxlay doorashadii marka xildhibaanadii doortay xasan sheekh maxamuud hadday qoomamaynayaan waxay leeyihiin xasan sheekh maxamuud qaladaan u dooranay ha waan sirannay waxaan u haysanay nin wax fahamsan waaye tookadan war xasan sheekh maxamuud dalkan inay ka degaan ma rabaan doorashona inay dhacdo ma rabaan haddii lacalla ay ka degaanna inay soo noqdaan ma rabaan that's why hawiye uu u shiriyey uu yidhi hawiyow may maqlaysaan haa federaalka waxaan u qaadanay qalad uu ahaa dhul ma haysanno one man one vote haddii la gaaro way noo dhammaatay daarood amaan dhulka qaadan karna maya digli mirifle dhulku qabsada ko horta shabeelada hoose xaqiijiya waa fasxantiin saasuu yidhi xasan gudigudi waxaan oo dhan forget about wiilka digli mirifle daaroodka ata haddii la baabi'in kara la baabiyo shaqaystuu yidhi meel wax xeertiin qabsada ha marka inaan soo noqon haddii meeshaan aan ka degna annaga ma soo noqonayno faa'iidaysta xisaabta meeshaasay taala dalka meeshaasuu maray bal hawiya caqliga uu macnihii dejiyey bal aan dhegaysanno xalayna habargidir way shirtay oo hotel suxuufi waxay go-aan ku gaareen in ay naf iyo maal ay ku dhiibaan laga saaro digil iyo mirifle iyo biimaal gobolka shabeellaha hoose shabeellada hoose laga gooyo ma arkayse statekan mayland kadibna gobol u madax bannaan uu noqdo kadibna iyagu ay madaxweyne ka noqdaan sidaasay go-aan ku qaateen dawadooday qaateen hubkooday qaateen ma arkayse macnihii shabeellada hoose inay afgooy furin ka furaan baraawe hadalkoodana waa kan hadda ma arkayse xiraabaa iskale cidka hadli karta midna waxba ma qarinayaan idir ayaa dhulkaas cadowga ka kacsatay ayadaa iskale ayadoo dhiiggeeda ku baxay maanta cid laga helayo kooxun oo mooryaana oo ka hadlaya warbaahintane waana arkay markana anaa iskale meel walbana anaa iskale cid ka hadli kartana habiraati ma jirto waryaha shabeelada hoose intaasoo wiilal ayaa dhiiggooda u daadsay intaasoo wiilal ayaa iga dhimatay haddaad diidi karto xaniya leedahay hubka adduunka soo qaado haddaad baraha wax ka qaadayso lafta garaynow ee ciyaalka macmacleha oo baraha bulshada ku hayo kaalay iska celi beelaha baqbaqbaqbaqbaqa ka leh cid laga yeelayo laga aabi yeelayane midna ma jirto waraha barahaba waxaa iska leh hiraa waa iska leh niman habiyaa iska leh abgaala wax ku leh sacadaa wax ku leh saruura wax ku leh cid laga aabi yeelayane midna ma jirto bismillahi raxmaan raxiim daawad yaal waxaan rabaa inaan ka hadlo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ku sugan degmada bar haweenta meesha la keenay oo koonfur galbeed ka socday oo lafta garayn keenay oo kuwa qaabka qabiilan u abaabulnaa horta waxba lagama reebin waxay iswaalaanbo jikaa loo daaray wallaahi billaahi tallaahi meydadkooda xaafadaha ayay warnaayeen meydadkooda indhaheega ayaan ku arkay indhaheega ayaan ku arkay meydadkooda xaafadaha ayay warnaayeen jikaan loo daaray
ما قبل شبيل شبيل الله هوسى مرحوينا ربتين كتليس وامي شبيل الله هوسى ركس راكيل حبر جذرة أي ديجة قد هذه شبيل الله هوسى حريستي دقمة براوني عدو أيوه هستنى أي اللي حري عدوجي وحاقب صدني من الله نريال حبر جذرة أي حاقب صدي أولي بعيره أو عرسيا كالي وحك بدل غير مية فلاسو كالي وحك بدل مركنا أنا إسكله مال وربنا أنا إسكله عد كهالي كرتنا حبرة مجرد وريا شبيل الله هوسى التصويل أي ديجود قدر شيء التصويل لا يعني متي كالي رحويني حد اسك عليك تهبر قدر واك ساي عليك كما هسته كالي اسك عليش نكاس هبر قدر عبد الرحمن عين نجمع على حرقاي عيال ده براو ايو كتليا سنكاس ايو كا او كالا سنكاس ايو كاستا عد براو كيليسا مصغ ماسق من المجرتو عد توغيني توغيسي اللي يلاينا من المجرتو ورياني من هبر قدر ايا ديك اودادي نمن حبر جديرة أيها ديك أودادي شبه الله هوسى حبر جديرة إسكله حبر جدير أيها الركاس على وجهك كعسته أيها ذا إسكله أيها ديك يدك بحد ما أنت علا جي هلا يو إن كوحنا ماريانا أو كهلا يو ربهين تني وين أركي عبد الرحمن علم الجماعة لحرقاي سانو يالي وأول سلحة سبتمة كذا وعي نكاس نيلا نيرا نكاس وانيلا نيرا وعيرا وعبسيا عد كهاللي كرتوا حسليه عد كهاللي كرتوا بلادنا من المجرتو عد صفر قشة كرتني من المجرتو قرانك أي عرتن نلا نيراه وأبودله وقوله أي قرانك دقمة برا وحركرو قرانك نلا نيراه أي حركرو عد صدلي كرتني عد كبيح كرتني عد ناوع الغاز كرم من الغاز كرم من المجرتو وريها مكو غصبي إلى ميلت كاجا تمن تمنين إلى هل قد أغلطوا هل قد كود دكتور مكو غصبي ناوع مقاله ويسي هبر قدر أنا نبتي هبر قدر أنا نبتي ورياه هبر قدر ضل كان أي وسوج بهذه السي ضل كان أي حريستي عد لغي إلى يوم صو ماسو عد لغي إلى كتر كتن بدا نق نق عد لغي إلى حبرة مجرتو هبر قدر ولي جنين هبر قدرة أو حبدا جذالك قتل ولي أمارتي وريا ما عرفت هولي يعني إنها برج ذرة أو حبده أو كجتها الضرب ما عرفتي حبده سيد بيو قلته أي أغر غريان حبده كمان بغان جيد هراء أيو تاجين جيد هراء نينك هبر جذير تا أو فرونت كوسون جيد هراء أيو تاجين ما توانيك كوس فينا يو أو عدو كا علينا يو أو عدو كا دفاع يو أو قاش أو قاشان تكوسيت أو دبر كا جا أذيك دبر كجلاشيس أكوجرتو وريا نينك صف كورو كوجرو كو إلى لنا يو وانينا هبر جذيرة خالديت دغمه براوي هراوا اسكله اد كهالي كرت من ما جرتو دغمه براوي هراوا اسكله وا لو دنيا هراوا اسكله وريا سعدا واخ كله او عيرا واخ كله او عبقالا واخ كله او سرورا واخ كله او ددوبلا واخ كله خالي خالديت حدا ديدو كتو خريي ليداي خوبك ادوغا سو قادو حدا برا واخ كا قاديسو لفظ غرينو اي عيالك معمع له او براه برشده ق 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 كوايو كالي اسكعلي لبكرو ويل او فرت كخيرن او فيترا او هبر غدير او حبدا سيدي بيو كره توعو ايا براو كو سوغايو ايا براو كو جوغو حبدا سيدي بيو كره تا ايو قوتان وا واني من الهه جعلسي حبدا جعلسي حبد مويه واخ اي كو شقيسن هبرتي مجرتو هبر غدير واني من حبدا يقان dayalka yiqaan xeelada yiqaan waa niman kaas niman cid kaad ka tima jirto wariyaha ninki ka xoreeyay siyaad bare dalka ka xoreeyay yaa way siyaad bare ninka dalka ka xoreeyay yaa way waa nin habar gidir oo ciira waa ku sheegay ma isdarabto waa daarto waa ku sheega ma diidi ka codkiisa ku haya codkiisa general galal ala un xariiste codkiisa ayaan ku haya wariyaha etiopiyaan soo weerartay magaalada muqdisho ku soo weerartay intaa soo qabiila لفت عركلي يا كارت ولا اسكعلي واي ولا اسكعلي واي ورنمك عير شريق ورنمك عير ونم بلايا حبد قوطان حسيدي حبد بيو كليت ايو عبن نين حبر قدياني اكتر الله لانقاب كستاهاو اما لانير كستاهاو هرتيس لو غدلي ماي لانير نيمو
wariyaha nin murku jiifanayne muqeyfka gadaal hore gadaal iskaga shido waa nimay habar gidira ar diid ar ar lafta gareen oo diid hal muqeyfa qolka ay ku jira oo dhamaada oo 16 18 ay ka kicin wariyaha nimanka habar gidir fatada iyo hore gadaal ayuu arsaga shida muqeyf adka hal garta ma jirto musqulaha muqeyf ayaa noo jiro ma diidi karta nin habar gidira oo musqulaha muqeyf musqushita muqeyfa ku jiro musqushita muqeyf ayaa ku jiro raaweynta xun oo meelaha baq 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 kale cid laga yeelay laga caabiyeelayne midna ma jirto waraa baraabe waxa iska leh hiraa waa iska leh niman habiya iska leh abgaala wax ku leh sacada wax ku leh suruura wax ku leh cid laga caabiyeelayne midna ma jirto cid laga caabiyeelay midna ma jirto ciyaalka xun oo baraha bulshada baq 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 way hay markayse macnahay way cadaysteen digli mirifla wax meesha u yaalo dabadan xabada gelinayna warka u dhan yahay markayse jawaab digli mirifla sugeena garow way ka socotaa sidaan hore u sheegayna wixii ku soo kordhana waan arki doonaa hadii Ilaahay uu ka raali noqdo markayse Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadii CT markayse ninka la yiraahdo Ismaaciil Geele way fulaysaa insha Allah taala garow wixii ku soo kordha caasimada garow dagaalka socda waanu idin la socodsiin doonaa haatan halkaan aan ku soo gabagabeynayna barnaamijkeena dalka dagaal buu galay dardaarankeena waxa weeye amalkana Ilaahay dartiisa u qabo maxay yeelay midkaad uu amal falaysaa daraadi AB uu arkaya saaydana badso safarka uu dheer yahay xamuulkana iska yaree kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan naftan la isu dhiibay la isma siinay muqaalkan muqaalka xiga kor hadina la kala qaato balanteena waxa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nabi Maxamed kaleyhi salaatu wasalaam firdaws